dhalinyarta qaarkood markaad weydiisid waxay ku leeyihiin cunto ma cuni karo inaan qaadano maahane, ma seexan habeenkii haddaan seexanayo waa inaan xabad qaataa. Kiniinka la qaadanayo waa kiniin noocan oo kale ah, hal xabo oo noocan oo kale ah. Halkan xabo waa $30, xabadkan bas intaan la eg. Halkan xabaa wuxuu dili karaa, wuuna dilaa, wuuna dilay dhalinyaro badan oo Soomaali dadkeenna ka mid ah. Kuma koobno dhalinyarta bas, qaarkood markaad weydiiso odayaal baa ku jiray ku leeyihiin, dad waaweyn baa naga gatay ku leeyihiin ama naga gada oo dadka gadaya ka mid ah, suntan socodsiinaya. Haddaa wax yar ka hadalna waxyaabaha caqliga dooriya ama hadda dhibaato nagu ah, waxaa jira saad ogtihiin daroogooyin magaalada ku jira, dhalinyaro badan ay isticmaalaan, rag iyo dumar, meelaha qaarkood odayaal iyo hooyooyin ay isticmaalaan, oo waxaa jira ka soo tagay inay qofka caqligiisa dooriyaan bas. Daroogooyinka awal waxaa la dhihi jiray waa maandooriya, caqliga iyo iimaanka qofkay dooran jireen. Laakiin hadda waxaa socda iyakii qofkii dilaya, waxaana uga sii daran intaa. Daroogada awal waxaa ahayd qofka markuu iska badiyo ayay wax u dhimi jirtay. Qaadka qofka markuu iska badiyo ayaa caqligiisa doorisaa, uu caqligiisa dooriyaa qofka, uu sarxaamaa. Khamriga sidoo kale, xashiishka sidoo kale. Laakiin beryahan waxaa socda daroogooyin qofka wax yar ku dilaya, inuu iska badiyo ma aha, hal kiniini uu laqo ayaa qofka dilaya. Intuu rabaa la ekaado, ha yaraada ha weynaado, caqligu rabaa ha lahaado, meeshuu rabaa ka imaado, ma kala yaqaano waxaas. Magaalada waxaa ku jira daroogooyin laga ganacsado, qaali ah, laakiin dhalinyartana aad u isticmaalaan. Sanadkii la soo dhaafay Mareykanka, guud ahaan waddanka Mareykanka, kiniiniyada waxaa u dhintay 70,000 oo qof in ka badan. 70,000-kaas ugu yaraan 40,000 oo ka mid ah waxaa ku jira daroogada hadda magaalada aadka ugu badan ee loo yaqaan opioidka. 40,000 oo qof ka badan waxay u dhinteen daroogadan hadda loo yaqaan opioidka, oo caadi ahaan dawo ahaan isku siiyo. Qofka qaliin markuu ka soo baxo kale, xanuun badan, maamada qofka markuu dumarka umulo kale, qofka markii xanuun badan u dareema lafa xanuun iyo waxyaabo noocaas oo kale ah, daroogooyin taas isku siiyo, xanuun baabi'i ahaan isku siiyo mararka qaarkood, ayaa waxay sababaan dhimasho. Gobolkan Minnesota, sanadkii la soo dhaafay 413 qof ayaa u dhimatay daroogooyinkaas. 413 qof, 300 oo ka mid ah waxay ahaayeen daroogadan opioidka. Saad ogtihiin wiilal badan iyo gabdho ayaa waxay sanad kasta nooga dhintaan daroogooyinkan, iyaka oo suuqa ku jira oo lagu sameeyey. Ma aha kuwa dhakhaatiirta ay soo qoreen bas, ma aha kuwaas lafeeg oo la sameeyo, garaasho lagu sameeyo, China lagu soo sameeyo, Mexico lagu soo sameeyo, ayaa waxaa u dhinta gabdho iyo wiilal badan oo maalin kasta qubuuraha agteena aan ku duugnaa sanad kasta. Waxaa soo socda waqtiyada kulaylka, iskuullada fasax ay yihiin, banaanada loo soo bixi doono, Ramadaan baa soo socda. Ramadaankii la soo dhaafay iyo sanadkii la soo dhaafay waqtigan oo kale, ilmo badan ayaan duugnay, qaarkood da' yar yihiin, qaarkoodna dhalinyaro 20 jir ay yihiin, oo kulligood u wada dhinta daroogooyinkan. Hal kiniin ee liqaan bas u dhintay. Haddii gobolka Minnesota 300 oo qof ay u dhimatay guud ahaan, wey caddaan iyo madow, yar iyo weyn, 300 oo qof hadday daroogooyinkaas opioidka ay u dhinteen sanadkii la soo dhaafay, ummaddeenna, bulshadeenna tiro yar kuma dhimanin. Haddii ay 30 ilmo nooga dhinteen, 30 bas dhalinyaro sanadkii la soo dhaafay hadday nooga dhinteen, dadka qaarkood ee dhahaya nambarka waa nambar yar ka badan baa ku dhimatay, tiradaas waxaan ka nahay 100%. 100% ku dhawaad 1 milyan ama ka badan oo waddankan ku nool, oo 100% ay nooga dhimatay daroogooyinkaas, tiro yar ma aha. Waayo bulshadeenna 100% kamanihin, kumana dhowin. Bulshada gobolkan aan joogno, oon ugu badannahay gobollada Mareykanka ama dibadahaba, 100% kama gaarno bulsho ahaan. Saasay tahay dadka daroogooyinkaas u dhintay 100% ka badan waa dhalinyarteenna.
قبل يجي ويل السوق جرا أنا أنت المركز اللي بعطتنا نوه يسوع سيد الله ملنا يماها وحاك هاجس يدرن لما شذا وماش وقدم بيسو لما شذا وماش وقدم بيسو وقفك كجعده وحاك هاجدرن أنت لب أنت اللي بعطوا وين أوجين أنت اللي يرى أو سبتعلى اللي جيو أنت اللي يرى أو 911 لوعه أمبلس يو بوليس لوعه أو بارك بارك النذا يكو جواريز ذو كجرا يكو أو ملا بنان جوجا شقوين كود جوجا أنت اللي جوعه إن لا إماده للدوية اللي جتكو سديد تمن دو قف كوني هاي بوليس يا أمبلس قف كوي ماذا أمي سبتعلى دو تكو إن لا شيء معها حق ملا والدين لصوعه إن بدن أو كم إذا مركه وحد على سبتعلى إن اللي جيو أكسر بحان أو لسي دايو ما أنت دمر يعني صوان أقلان سنة كيلو صوت في وقت جانا وكله وحنا صوّع عي حافظنا برنزفيل بوليس كميت كم إذا بعنا صوّع عي وحوليري لبعت تذن أنتن بالشدينا لبعت جوني وكويسة أسبوع إلا صوت في وحولير هاد أسبوع أنا كجرنا بس وحولير لبيئة توان لبيئة توان مر أيان الله صوّع عي لبعت تذن أو دلني يرسو مالي بس وهل أسبوع جدود هل أسبوع جديد لبيئة توان أيان الله صوّع عيوري مت كمدة لبوا ويلو رن يرى ولا بعدين جرة أيه وحيد رن جرجو تجني منا باركين كوكور لعي أو سقو باركين يلا لوجو تجي منا قل كيف كجري جرجو كجري لبده وحيد منا مو أوج ماشين سوق يمت كيف باركين كأنا وجو تجني مركو وساق عصو ميرسدي سو سو ميرسدي وجو تجينا لكن مركو سو ميرسدي وحيد ماش سان ماشين كوي من مو أوجي يروح يقول لعي كيان غورغو او تاغنين اسمو اوغا لبادا مارا اسكو امادين اي مارا كلا تاغين مين اوغين لبا كميدا بسو يي لكن لبي اتوان مارا هال اسبوع وانا حافظ دينا بس ماها منيا بوليسي حافظ كلا ماها قبل كوردن ماها وهال اسبوع يهال حافظ يهال بوليس وحارين سو تبينيا لبي اتوان مار تصالي سمركا انت اسبتالة اعتا وانت لبادا اسبتال مين اعتن ماشو دا لقود دو ويو alaab dawo ala sanka lagu buufiyay ba ka kaceen tusaaleysan marka inta mar ee magaalada Minneapolis iyo meelaha kale iyo magaaladeena booliska sidaas oo kale ay u soo jawaabaan arimaha soo kale ay wala tacaalan dhalinyaro oo daadaas oo kale ah oo umadeena kamid ah tusaaleysan inta mar ee isbitaalo loo geeyo isbitaalkan Fairview Actena gabar ka shaqeyso nurse waxay tiri emergency room ka shaqeysa waxay tiri dhibaatooyinka noogu badan waxa weeye dhalinyar gaari banaanka la soo istaajinayo markii la soo istaajiyo dhalinyar gaariga laga soo tuurayo iyo miirla irida laga soo qaadayo ama qof meesha marayo oo arko ama anakan ugu tagno gaarigan uu sii socdo intaas ay ka cararayaan in la ogaado in isla socdeen ama daroogada lagu qabto hadii ay 30 qof bisna uga dhimatay sanadkii la soo dhaafay waxa idin sheegay 110 ka badan halkii keenini halkii kinina waxa la gadaa $30 ugu yaraan meelaha qaar kood waa ka raqisay marka qaad waa ka qaalisan yahay halkii xabo kinini ah $30 buu qofka siisanaya qofkii arid la qabsado oo waxan jirkiisa uu la qabsado suu ku joojiyo waa adag tahay maalin kastana waa qofkii inuu qaata suu ku joojiyo waa adag tahay maalin kastana qofka wuxuu ku qasban yahay inuu qaato tusaaleysan marka wiilyar oo laga yaabo inuu shaqo yar ka shaqeeyo kharash badan aan soo galin lacag badan aan soo galin oo maalinka $30 ugu yaraan ku bixinayo keenin u liqo uu isku dilayo waalidkii uu ogeyn waayo waxan ma aha wax qofka u sarqaamayo oo isagoo dhaadhacay la arkay ma aha ma aha wax laga soo urinayo ma aha indhaha inuu jirkiisa isbedelayo ma aha qofkii uu socdaa uu shaqeysanaya isagoo shaqada joog u qaadanaya isagoo bulshada joog u qaadanaya Ramadaan baa soo socda Ramadaanka dhalinyarta qaar kood waxay ku leeyihiin qofka ma soomi karo isagoo kaniinkan qaadan cunto ma cuni karo waxa dhacda dhibaatooyinka mararka qaar kood in Ramadaanka dhimashadan oo kale ay badato waxayna ku badane dhaqaatiirtu waa la weydiin kara qofka haduu is dhaaho soon kaniinkan qaado isma keenayso jirkiisa oo baahan haduu is dhaaho kan oo kale qaado inuu isla markii ku inta laga yaabo weena dhacdo weena dhacday arrimahan maxaa sameyn karnaa maxaan la gudboon waalidka ay dhibaatoodan haysto maxaa la gudboon waalidka ayna uun hadda dhibkan haysanin oo Allah subhanahu wa ta'ala ka ilaaliyo maxaa la gudboon
taasan wax yar ka dhidona khudbo soo socota sanadkii la soo dhaafay een hay'adda la dagaalanka daroogooyinka iyo waxyaabaha mandooriyaasha gobolka Minnesota waxay ku qabteen 46,000 oo kiniini oo fake ahaa oo wadooyinka lagu gadaayay in badan oo ka mid ah dhalinyarteena laga gadaayay in badan oo ka mid ahna dhalinyarteena ay gadayeen 46,000 oo kiniini inta la qabtay bas weeye gacanta lagu dhigay 46,000 1,500 oo ka mid ah hal wiil oo Soomaaliya lagu qabtay 1,500 oo xabo oo ka mid ah hal wiil oo Soomaaliya lagu qabtay tusaaleysan marka inta kiniini ee wadooyinka ku jirta guryaha qaarkood taala qaarkood ilmaha markaad weydiiso waxaan maxaad u isticmaashaa waad ogtahay inuu ku dilaayo wuxuu ku leeyahay hadda uma isticmaalo for fun iyo inaan ku sarkhaamo waxaas uma isticmaalo waana iska joojin karin haddaan iska joojiyo uma dul qaadan karo qofka kiniinada marka hore waxaa loogu talagalay dadka xanuunada saan hore u soo sheegnay xanuunada goonida qaarkood qaba qaarkood xanuunada dhimirka qaba ayaa loogu talagalay xanuunadaas qofka marka loogu talagalay qofka caadiga ah u qaato hadhow inuu iska joojiyo jirkiisa waa la qabsaday qaarkood waxay ku leeyihiin haddii aan maalin iska joojiyo jirka waxaad dareemaysaa in cirbado laga siibaayo kale ama cirbado lagu mudayo waxaad dareemaysaa jirkii oo dhan in lagu wada yacni lafaha lagu riixay lafaha ku garaacmay mararka qaarkood qofka wuxuu dareemaa qabow iyo kulal iyo wuxuusan ogeyn oo iskugu dhex jira dhalinyarta qaarkood markaad weydiisid waxay ku leeyihiin cunto ma cuni karo inaan qaadano ma ahane ma seexan habeenka haddaan seexanayo waa inaan xabad qaataa kiniinka la qaadanayo waa kiniin noocan oo kale ah hal xabo oo noocan oo kale ah halkan xabo waa $30 xabadkan bas intaan la eg cidda iyo suul kuma qaban kartid far iyo suul kuma qaban kartid halkan xabo far iyo suul ma qabato $30 waa xabadkan halkan xabo ayaa waxaa laga yaabaa qofka inuu dilo wuuna dilaa This single pill can kill a human being, can kill a young man or woman of any age, not just young. Halkan xabaa wuxuu dili karaa uuna dilaa uuna dilay dhalinyar badan oo Soomaali dadkeena ka mid ah waana $30 raqiis ma aha tusaaleysa marka qofka $1,000 ku dhawaad bishii ka bixinaya waxay keenaysaa qofka inuu waxado inuu wax baryo inuu dad kale wax ka baryo inuu taleefankiisa gato inuu alaabtiisa kala gato taleefanada uu reerka ka xado uu gato dhibaatooyin badan bay keentaa qofka waxay geysaa meelaha ugu hooseeya bini aadanimada dhibaatada marka kuma koobno dhalinyarta bas qaarkood markaad weydiiso odayaal baa ku jiray ku leeyihiin dad waaweyn baa naga gatay ku leeyihiin ama naga gada oo dadka gadaya ka mid ah suntan socodsiinaya dad waaweyn oo Soomaali ah rag iyo dumar ah qaarkood waxay ku leeyihiin hooyo ilmaheeda gaariga ugu jira ayaa naga soo doonta oo gata kumana eka waxaan isticmaalaya kiniinada noocan oo kale ah kuma eka ilmaha laabay oo wadooyinka ku jira ma aha ilmaha qaarkood waa ilmo nadiifa oo guryahooda jooga waa ilmo iskuulladooda ku fiican jaamacada aada jaamacadahooda ku fiican gradi fiican ka keena buundooyin fiican haysta waa ilmo qur-aanka ku fiican ilmo waxaa jira oo naqaano hadda kiniinkan la dhibaataysan iyo waxyaabaha la midka ah oo sanadihii lasoo dhaafay tartamada qur-aanka ka qaybgeli jiray kaalmo fiicanna ka keeni jiray kuma eka ilmaha laabo wadooyinka ku jira kuma eka nooc kastay leeyihiin haddii ay kuu joogaan ilmo kuu fiican aad isleedahay kuu fiican yihiin haka ammaan noqon allah subxaanahu watacaala imtixaanadiisa qofna kama aamin noqdo imtixaanada qof aamin ka ama jiro qof damaanad la siiyey ma jiro ha ka aamin noqon ilmahaaga la soco ogow iska fiiri maxaad ka ogaan kartaa qofka saan sheegna sarkaan kuma arkaysid isagoo dhacdhacaya waxyaabaha yareere laga dareemi karo waxaa ka mid ah kumana koobna intan laakiin waxaa ka mid ah qofka hadduu xoogaa soo isticmaalayay inuu qofkii isbedelo jirkiisii isbedelo qofkii ilmihii inuu aada u caatoobo
culays badan uu ka dhaco, waxaa ka mid ah inuu cuntadii ka go'o ama cuntadii u furanto, waxaa ka mid ah inuu hurdadii ka tagto. Laakiin haddaadan marka hore ilmahaaga caadooyinkiisa aadan aqoon, gabdhaan way ku jiraan, wiilal bis ma aha, caadooyinka ilmahaaga haddaadan aqoon la soconin, markay wax cunaan iyo markay seexdaan iyo markay caadiga yihiin, haddana ma ogaan kartid. Calaamadaha ugu darana laga arki karo waxaa ka mid ah inuu qofkii uu aada u caatoobo, inuu qofka midabkiisa isbedelo, bishimihiisa isbedelaan, waalidkii aanay intaa ku baraarugi karin yaa dib hasku fiiriyo. Waxyaabaha kale lagu garan karo waxaa ka mid ah hurda la'aanta oo kale saan sheegnay, qofka inuusan seexan karin. Waxaa ka mid ah qofka guriga caadiga la joogo oo guriga uu diirimaad yahay inuu dhoho qabuuba ahaya, uu jaakado iyo busto xirto, ama iyadoo qabow lagu jiro uu dhahay kuleelba ahaya waan dhididayaa, umaan biyo iyo baraf raadsado. Waa calaamadaha lagu garto ayay ka mid tahay, laakiin calaamadaha oo dhan ma aha. Waxaa lagu si fiican ugu sii ogaan kartaa inaad ilmahaaga xiriir fiican la leedahay ood ka warhayso, oo toos ula hadli karto, isku ka hadleyn karaan, ay wax kuu sheegan karaan. Dhibaatooyin badanoona haysta waxaa ka mid ah ilmihii oona waalidkii si fiican ula hadli karin, oona dhihi karin dhibkan ay haysta. Haddii uu dhibkan ku haysto, haddaad tahay waalid dhibaatadan ay haysato, ama ilmahaagi uga shakisa dhibaatadan, imtixaanka ku sabir. Imtixaanada qofka si baa loo imtixaamaa, dadka kulli wada imtixaaman yihiin. Laqad khalaqna alinsana fii kabad buu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Qof kasta imtixaan baa haysta, qof baa barwaaqo iyo nimco lagu imtixaameeyey, qof baa wuxuu ku imtixaamayay waxyaaba aadan adiga ogeyn, qofna ha u haysanin inuu kaa fiican yahay, qofna ha u qaadanin inuu ilaah ka subxaana wa tacaala kaaga dhow yahay. Qof kaaga dhow oo maanta allah aad u maraysa oo dhahaysa hebelow ii ducee ma jiro, adaa allah subxaana wa tacaala ugu dhow. Haddii ay dhibaatadan ku haysato, waa fursad uga faa'iidayso inaad allah subxaana wa tacaala ugu dhowaato. Ay isweydiinin ilmaha maxaa ka qaldan, waxaad isweydiisaa aniga maxaa iga qaldan, waxaad isweydiisaa maxaan aniga samayn karaa oon allah ugu dhowaan karaa. Hadduu allah xoolo ku siiyey oodan weli ka xajinin, weli ka cumraysanin, beytkiisii aadan ku booqanin, dib iskugu noqo. Allah subxaana wa tacaala, nabiga sal slam xadiid wuxuu leeyahay qofkii, ama xadiid qudsi inuu ahaa baan jeclahay, qofkii shan sano allah subxaana wa tacaala, xadiid qudsi wey, shan sano qofkii allah subxaana wa tacaala caafimaad siiyey, xoolo siiyey, oo aanan soo booqanin beytkayga, xaramka aanan soo booqanin, makaan soo booqan, soo xajin aanan soo cumraysanin, xoolihiisa barkada laga qaadaa, caafimaadkiisana barkada laga qaadaa. In badan waxaan isweydiinaa, hanti la'aanna ma hayso, lacag la'aanna ma hayso, tabardarinna ma hayso, xaggee dhibaatada naga haysataa? Waxbaan isku keennaa, wixii isku imaan maayaan gadaal buu ka sii furtaa, dib baa la iskugu noqdo. Ha isdhihin ilmaha maxaa ka qaldan, adiga dib iskugu noqo, imtixaankan adigu kugu socdaa, kuna sabir. Hana isdhihin qof kalaa kaa fiican. Waxaa laga yaabaa kuwa maanta imtixaanka ku jiro inay beri ka gudbaan, wayna sida u badan tahay way ka gudbaan. Kuwaasaa laga yaabaa inay noqdaan kuwa ugu fiican. Dhalinyar badanoo hadda waxaa jirta dhibaatooyinkan ka soo baxay, oo hadda dhalinyarta ugu fiican ka mid ah, oo hadda gacan qabanaya kuwa u dabamaray. Dhalinyar badanoo waxaa jirta kuwa u dabamaray gacan qabanaya, markay iyaga suuqa ku jireen ee xabsiyada ku jireen, waxaa jira dhalinyar hadda intay usoo dabamartay kuwii markii xabsiga ku jireen iyaka fiicnaa, hadda u dabamaray, ee hadda leeyihiin ruuxa annaka ku soo baanaya jooga, way jiraan. Ha isdhiibin marka, ha quusanin. Naxariista Allah subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka kama quusto. Waa iimaan darro iyo daciif iimaanka ku yimid qofka naxariista ka quustaa. Naxariista Allah subxaanahu wa tacaala ha ka quusanin. Waa fursad hadday dhibaato ku haysato, tan bis ma aha, dhibaato nooca rabta ahaato, imtixaan nooca raba ahaado, xanuun adiga ku haysta, ilmihii xanuun kaloo kaa haysta, geeri kugu timid, waa fursad uu Allah subxaanahu wa tacaala ku siiyey inaad ugu soo dhawaato, fursada ka faa'iidayso. Waxyaabaha kale ee la samayn karo waxaa ka mid ah bulshada inaan isku tashanno. Suuqa waxaa ku jira dad waxaan ka ganacsada malaayiin dollar ka sameeya, annakiina inaan jiifno. Dadkii ilmaha ka shaqaysanaya inay waddada ku jiraan, ee maalin kasta ku jiraan ilmaha si looga faa'iidaystaa, qaarkood waa lagu baraaweeyaa, waa lagu tijaabiyaa. Waa aragteen marar badan waxyaaba badan lagu tijaabiyaa, lagu dhaho waxaan fiiri, bil baan ku siinaynaa bilaasha, subscription bilaashan ku siinaynaa, Amazon Prime isticmaal,
bishan waa bilaash kan waa bilaash dhalinyarta qaarkood waa lagu tijaabiyaa say u noqdaan ganacsato say ugu noqdaan say ugu noqdaan rukun bilaash baa lagu siiyaa maalmaha ugu horeeya tijaabi baa la dhahaa maalinta ku xigta iyo ku xigta isagaa doonanaya isaga lacagti isaga la raadsanaya lacagta uu soo shaqeeyo isaga waxa ku gadanaya ilmaheenna badankood way shaqeeyaan lacagtood xaggee aadaa qaarkood waalidiinta waxaa laga yaaba inay ka shaqo badan yihiin dib aan isku noqono isku tashanno waxaa kale oo dhacda marar badan ilmaha qaarkood in la arkay ko banaanada ku dhacay parkilaad bay ka dhacdaa wadooyin bay ka dhacdaa waxaa laga yaaba adigoo waalid ah inaad imaato ilmaha dhibaatadan haysato wayna dhacday ilmuhu waxaa laga yaabaa neefta ay ku dhegayso inaad aragto dawadan xal joogta ah maaha dawo joogta ah maaha wixii xal u noqonaysa laakiin qof nolosha badbaadin kartaa qof nafta ee kasii baxayso oona waqtigiisa dhammaanin way badbaadin kartaa qofka kiniinkan ay noqoto inuu ku dhinto ama uu dhimasho u dhawaado inta badbaado ayaa ka badan inta u dhimata inta u dhimateen aragno waxaa ka badan inta badbaado waxaana lagu badbaadiyaa marka waxa ugu horreysa ay booliisku sameeyaan ama ambulaansta markay timaado tanoo kale haystaan inta ku jirta tanaa sanka looga buufiyaa qofka hadduu caafimaad qabo uu xanuunka wax kale ahaama suuxdin kale ama wax kale dhibaato kale haysatay wax dhibaato u keeni mayso wax sun iyo wax dhibaato u keeni mayso qofka haddii uu hawada ka xirnaydna naqaska usoo celinaysa hawada u furaysaa oxygenka u furaysaa waa hal mar wax la buufin kara bas saana intaa bas ayaa laga yaabaa inuu qofka ku badbaado laakiin waa qofka xataa haddaadan ugu shakisnayn haddii uu qofkii u barlaatan yahay uu suuxsan yahay oodan ogeyn dhibka haysta xabadka xoogaa ka gargaracaysaa hadduu ku maqli karo hadduu kuusoo jawaabi karo haddaa aragto inuu qofkii neefta ku dhegayso ama uu indhaha caddaynaya ama si kale uusan qofkan u joogin kan sanka waa ugu buufin kartaa meelo badan bilaash weeye ayuu ka yahay meelo badan bilaash baad ugu heli kartaa dhowr xabaa hadda masaajidka taala xal joogta ah ma aha laakiin haddii adiga dhibka ku haysto ama aad taqaano qof dhibka haysto xal joogta ah ma aha laakiin waa xal iyo laba mar qofka ku badbaadi karo mar kale dadka badbaado ayaa ka badan dadka u dhinta haddii aad taqaano qof dhibaatadan haysato xalka gacantaada ku jiraa waxaa laga yaabaa hal xabo oo kiniine oo kale uu qofka qaato inuu ku dhinto adiga inaad og tahay dhallinyarta inta aan duugnay kulli waxay wada leeyihiin saaxiibo ogaa markay dhimanayeen saaxiibo ogaa inay arrintan ku jiraan kulligood waxay leeyihiin asxaab ogaa inay arrintan kiniinkan isticmaalaan iyo kiniin la mid ah waa la ogaa cidna looma sheegin qof kasta oo ogeyd dhibaatada iyo dembigaas weli leeyihiin qofkaas noloshiisa iyo dhibaatadaas ku timidna mas-uul bay ka yihiin ha ka noqonin qof dambe oo dhinta mas-uul haddaad tahay qof dhallinyaro oo jamacada ku dhex jira oo hadda fadhiya ood og tahay qof kiniinkan isticmaala ama daroogooyinkan isticmaala hadda u sheeg caawimaad raadso way adag tahay qofka inuu iska joojiyo laakiin waxaa ka adag qofka inuu u dhinto waxaa ka adag qofkii saaxiibka ah inaad weydo ood qabrigiisa ku dul ooydo ood noloshaada inta ka dhiman aad ka qoomamayso qofkan oo badbaadin kartay baa kaa dhintay waxaa ka adag hooyo aanan ogeyn ilmaheeda say ku weyday hooyo aanan waxaan ka warhaynin iyo aabbo aanan waxaan ka warhaynin oo ilmahoodii waxaan ku waayay oo aanan markii horeba xumaan iyo waxaan aanan ku taageerin waxaa ka xun noloshaas dhimatay ama qofkaas tegay inaad mas-uul ka noqoto adigoo wax ka qaban karay ha sugin qofka kini kale inuu qaato uu ku dhinto ha la sugin hadda ayay tala gacanta kugu jirta wax ka qabo haddii aad tahay qof waxaanka oo la isticmaala maanta fursad baad haysataa bisha shacbaan baa lagu jiray ramadaan baa soo socda ramadaankan soo socda haddaad rabto inaad soonto oo allah subxaanahu watacaala ajir aad ka raadsato waxaan jooji inta badbaade ayaa ka badan inta ku dhimatay waana laga badbaadaa waana laga baxaa ha isdhihin kama bixi kartid ha isdhihin way kugu adag tahay wax kasta waxaa ka adag noloshaada ood halaagto wax kasta waxaa ka adag saaxiibka iyo qofaad qaraabadiin ood ku fiirsato intaad ka cabsan lahayd ceeb intaad isdhihi lahayd qofka maanaa waalidka u sheegi kara maanaa la hadli kara waan ka ceeb baan ka baqayaa waan ku ceeboobayaa muxuu idhihi doonaa ha isdhihin waxaa ka ceeb badan qofkaasoo dhintay inaad aragto ood waxba ka qaban weydo markaas oodan la hadli karin uuna kuusoo jawaabi karin haddaad rabto qofkaas inuu sii noolaado maanta wax ka qabo maanta jooji qof professional raadso
meelaha wax lagu daweeyay aad qofkaad la hadli karto la hadal waalid la hadal waalidiinta hadday jiraan dhalinyaro aad ogtihiin dhibaatooyinkan inay ku jiraan hasi riixina arrintana kala hadla waxaad ku caawin kartiin ku caawiya yahad kala fogaanina ha qasbina inta adiga kaa fogaanayeen inay arrintan sii galaan dhalinyaro badan waxay u isticmaalaan dhibaatooyin haysata inay isku ilowsiyaan dhibaatooyina ka haysata inay isku ilowsiyaan waayo qofka markuu kan qaato dhibaatooyinka dhow iloobaya waa waxyaabaha khamriga loo cabo oo qaadka loo cuno ha noqonin haddaad waalid tahay dhibaatooyinka aad ilmahaaga u gaarsiinayso inaad dhimasho u geyso kan oo kale uu liqo inuu adiga dhib aad u geysato isku ilowsiiyo waxaad ku taageeri karta ku taageer ma ahna dhibaato iyo cadaawad adiga ilmaha idin dhexayso waa nolol iyo geeri dhibaatada waxay taagan tahay nolol iyo geeri ma aha cadaawad iyo tartan ilmihii baa igu madax adkaaday iyo ma maqlay iyo waxba ma siinayay iyo guri waan ka buriyay ma aha guri aad ka burisay ha u geysanin inuu kan oo kale qaato uu u dhinto waa hal xabo kiniini ah ma aha qofka inuu iska bedo toban xabo inuu liqo ma aha kan keligiis ayaa qofka dili kara halkan xabo ayaa qofka dili kara sabab ha u noqonin adiga waalid ilmahaaga inuu kan oo kale u dhinto ilmihiina iyo adigiina sabab ha u noqonin kan inaad liqodo ood u dhimato اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين وأقم الصلاة